Maya tu naga, dah naga nohi sama yang mahal dar tu. Kalat mak aku kawan. Lakin les biar dia tahu nushi. Okay, dengan naga mas. Like you know, but like nanti wa babashal ni was bashe ini all. Okay. Ina gua has kuda kutap tu amo ada ni gua hati ane ni na uteng kudi lah iya wa like wa faham lah iba like nak yo nak is gama gama ini mah kalat eh ka sokara. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa anu wanaksan Dawudi yal melul baat juktan kuna suda wada channel ki nahi saha wararka. Sahibi yal Dawudi yal awa warki hore war sodaf. Waha waraysi laga qaday qoyis leiraadu my family. A.K.E. Haskisa halgu waraystay channel ka Mohamed Akshay. Kunti barnaamijkan wuxuu noqday barnaamij aad iga fajiciyay. su'aalaha waxay ahaayeen ilaa 3 su'aalood balse su'aasha la yaab kale waxay ahayd bal waxaad sheegtaa wax ku qarsoon oo aadan dadna la wadaagin maxamed akshay saaxib su'aashaas aad bay waxaan u badan tahay hadii barnaamijyo kale aad ka qabar rabtid xitaa su'aashaas ka saar saaxib oo waayo aad bay waxaan u badan tahay dadka lagu wareysanayna waxaan dhigi lahaa bal waxyaabo badan ay idin qarsade arimaha qaar ka sheekeeya laakiin caawa arinta ay soo bandhigeen qoyskan waxay ahayd fajiciso AK su'aashii la weydiiyey isaga waxa uu ku jawaabay gabar Soomaaliyeed aaniga ayaa waxna dhexmareen meeshii ubad aan xalaal ahayn ayaa ka soo baxay isagoona muxuu ahaa cafiska dalbaday gabadhaas muddo isugu dambeysay taa inta badan aniga arin ugub iguma ahan oo dhacdooyin fara badan ayaan u soo joogay hase ahaatee dhacdada ugubka igu ah igu cusub oo dinta igu noqotay ayaa waxay ahayd dumaashidey jawaabta ay ka bixisay su'aashii la weydiiyey inta aan u gudagalin qoyskan ayaa wax yar jeclaa bal inaan dul istaago runtii qoyskan waxay ahaayeen qoys aad u nasiib badan jacaylkooda iyo guurkooda bulshada Soomaaliyeed durba markay u soo bandhigeen ay taageereen la garab istaagay runtiina aad muxuu ahaay shaq ay waxay u ahaayeen qoys ku dayasho mudan hase ahaatee muxuu ahaay sheeg arimaha noocan oo kale ma qurux badna qoys ku dayasho mudan inay ka soo yeeraan amaba barnaamij noocan oo kale inay bulshada u soo bandhigaan waayo bulshadii garab taagnayd waxay ku noqonaysaa dabarjab iyo diyarjab su'aashii la weydiiyey waxay ku jawaabtay aniga iyo gabar kale ayaa waxaana dhex maray Google intu ninkeyga maqnaa oo Soomaaliya ku maqnaana waxaan ahayn saaxiibo inta badanna wada jooga bal af jooga looma adeego bal waxaan jeclaa lahaa inaad bulshada Soomaaliyeed ila daawataan gabadhan oo markii ugu horeysay arinkeeda aan ka hadlaa waxaan uga aaminsanaa waxaan ku taageerayaa guurka iyo jacaylka labadooda ka dhexeeyo hase ahaatee waxyaabaha qaar lagama aamusi karo sanad hasisna ma ahad gabar anaga saaxib bindow dadka gabar anaga saaxib waa ka sayta doodar maha doodar maal darto ya badana isra'no markin haddii la misra'no sidii xaaladdi ilaa ka arin la soo Allah raheeda last year last year le dewa do yiqana isagaba so waski halani ay has walay I'm going to go to the house. Interesting.
وروهل لي ماذا اللي ما ودي يصير صاحبه هي ما هي جودي أن صاحبه أهل وعيبه لي ليس أري مصرير أنا وراش أيضا وحين نوش كتير وح إنه ولب في اللو ذا وحين هت جبر إيه صاحبه حين إن كان ما هذا إنا واحد كتاب مو هذا نيجي واحد يعني نينا أطيق كلية هي يا ولا كوار فهم اللعبة لكن ناقي وناقص إسكام قامين ما هذا خلاص إحكا سوكارا ما خلاص إحكا سوكارا. تيات ماشين وحين نوش كتير نوب. سيدا داونيسين وحى أبين magaca loo yaqaan dadka noocaasa gaaladu waxay u bixiyeen lesbian han jaclaalaha bulshada Soomaaliyeed wixii aniga aan ka dhili lahaa adinka iga wakiila arinta runtii qoyskan waxaan kula talin lahaa barnaamijkan noocaan oo kala ama arimaha noocaan oo kala ah hadii ay ka hadlaan ama ay soo bandhigaan waxaan iyo jabi doono dadkii taageeray bulshada Soomaaliyeed ee garab istaagtay oo jacaylkoodina garab istaagay runtii waana ceeb anshax darro ayaan dhihi karaa waxyaabaha ay caawa baraha bulshada ku soo bandhigtay wax u habboon ma ahan umana habboonayn mana jeclayn in qoyskan ay ka soo yeeraan arrimo noocan oo kale ah waxaan dhihi lahaa waxaa jira shakhsiyaad fasahaadin ku haya bulshada Soomaaliyeed arimaha noocan oo kale ah bulshada Soomaaliyeed daqan iyo caado uma lahan ugub ayayna ku tahay bal waxa aad u aragtaan adiga kara dhinkiina commentiga hoose ee ugu reeba tan iyo kulantida ee dambe barnaamijkan barnaamij la mid ah intaan dib ugu wada kulmi doono waa Cabdi Qadir Koronto idin leh salaam baan idin taagay kulantida dambe